ugu dambeyntiina cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynihii hore ee puntland ayaa magaalada alexandria ee gobolka virginia shalay waxa uu ku soo bandhigay buug uu qoray oo uu uga hadlayo caqabadaha xilliga kala guurka ee soomaaliya iyo weliba taariikhdiisa gaas ayaa sheegay in xil laga qabto soomaaliya aysan sahlanayn jacfar kukaay ayaa waxa uu ka qayb galay daahfurka buuggaasi warbixintan ayuuna nooga diyaariyey cabdiweli maxamed cali gaas oo horey soomaaliya ra-iisul wasaare uga soo noqday puntland madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay 2014 iyo 2019 ayaa saxiixa buuggiisa uu ugu magacdaray caqabadaha xilliga kala guurka soomaaliya waxaa ka soo qayb galay dadweyne isaga kala yimid magaalada tan washington iyo gobollada deriska la ah ee virginia iyo maryland waxa uu kaga hadlayaa isaga taariikhdiisa laga soo bilaabo markii baadiyaha laga keenay ilaa waxbarashadiisii marka koowaad jabtarka koowaad arki doontaa wuxuu ka hadli doonaa taariikhdada laga sheekeeyey ninkan gaaban meeshuu ka yimid anuu baadiya aan ku dhashay reerkaygu ray baadiy ahaayeen aabbahiba aniga oo yar aniga iyo wiil walaalkay ah oo hal sana lix bilood iga weyn ayuu wuxuu yidhi midhaan noloosha baadiya ka kaxayso waxbarti adeerkay marka xamar joogaa la ii keenay abuqaadir cali gaas la yidhaahdo waxa uu mid ka mid a cutubyada buuggiisa ku soo qaaday markii uu yimid Maraykanka iyo dhibkii uu ka soo maray in uu helo sharciga dalkan oo xilligaasi siyaabo kala duwan lagu raadin jiray marka nimanka safaradaha ka shaqada arteeyo niman waaweyn oo 7 feet ah oo gacmo intay leegihin aad yaabayso intaan la sii murmayay wuxuu yidhi sir remove yourself from my window afka intuusa ka qaadan ereygii laba garaba intay qabteen oo kor ii qaadeen oo iridda i geeyeen oo saa ii tureen bi irid soo xirtay marka guur ma jiro waxba lagu heli mayo asylum waa la diiday maxaa la sameynayaa marka mogta dad badan baa moogta sharciga bilaash saga helay moogtaha oo airborka lagu siiyey waxa uu kaga hadlayaa 2010-kii markii uu ku laabtay soomaaliya wasiirna uu ka noqday xukuumaddii markaa jirtay iyo heshiiskii kambala accord ee xilka looga qaaday farmaajo oo xilliga ra-iisul wasaare ahaa aniga markaa wasiirkii waxbarashada cabdinuur ayaa la soconay wafdiga ka mid ahayn waxaan ihi war dowladdiina meesha lagu tashanaya madaxweynihiina waa prime ministerkiina waa la ridaya maxaan samaynaa adu waa sheeka dheer buu ka aqrisan doontaan prime ministerkan wacnay waxaan go-aan ku gaarnay inaan iscasilno at that point meesha inaan isku casilno actually we wrote really our resignation letter waan qornay istikhaaraan tukannay markaas waa june waxaan ku talagalnay inaan aniga isagu cimrada aadno kabacdina aan shaqadayda jacadeeda ku laabto isna shaqaysa ku laabto cutubka shanaadna waxa uu kaga hadlayaa caqabadihii isku horgudbay markii madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu sannadkii 2011-kii u magacaabay ra-iisul wasaare isaga oo bedelay maxamed cabdulaahi farmaajo oo xilka ka tegay jaldka afraad marka wuxuu ka hadlayaa isagu creating a government cabinet making and governing in time of famine waxaa jiray waqtiga anugu aan ku soo ada waxa waqtigii majaacadii xumayd ma garanaysaan 2011-kii ee aada waddanka uga jirtay marka challenge-ka ah wasiir magacaabid laftigeeda problem ah sababta waxa weeye madaxweynihiiba halkan jooga guddoomihii baarlamaanka isna oo stakeholder aha fadhiya in wax la wada dhiso oo la sameeyo cabinet la sameeyo wax sahlan ma ahayn kasta kow caqabadaha xilligaa jiray oo amni xumadu ay kow ka ahayd iyadoo al-shabaab ay fadhiyeen goobo madaxtooyada soomaaliya u muuqda haddana waxaa jiray arrimo kale oo isagu uu fursado u arkayay oo uu buuggiisa ku xusay kambala kor waxay ku fiicnayd qashqashaadda baarlamaankana laka joojiyey soo they could not make a motion motion ma aysan keeni karin sababtoo kambala agreement ayay iyagu ansixiyeen ansixintana waxaa ku jiray inaan dowladda la taaban karin cabdiweli maxamed cali gaas intii uu hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey in hadda aanu hunguri ka haynin in uu mar kale ka qayb qaato siyaasadda dalka isagoo xusay in caafimaad ahaan qoys ahaan iyo aakhiraba aanay u wanaagsanayn in xilligan siyaasadda soomaaliya laga qayb galo aniga hadda hamigaasi aad iguma weyna sababtoo ah cost badan bay leedahay madaxnimadu waxay leedahay mid personal ah oo caafimaadkaaga waxay leedahay mid family ah
your own family. It has a lot of cost. I really dadk aad ugu dadaala inay madax noqdaan mar walba oo isku sii dajiyaan ama kunta la yaaba sababtu waxa weeye this is not enjoyment rahama wa hell on earth waxa uu xusay in dhaqanno aan fiicnayn oo ay beentu ka mid tahay ay madaxdu mararka qaar miciin bido laakiin waxa uu muujiyay in aanan la fogaysan karin in uu mar kale xil u tartamo Jaafar Kukay VOA Alexandria Virginia